بسم الله ومقعي وعبد الرحمن قريقان عبد الرحمن عمر تيم كان اسكلمنا هاي أبو كاتي قوتالي هذا ما تسيه هاي برنامج كيسير يو محلي هذا افكتيف كأما اكسايز كأسميه ما دام حفيز كاس أو أها حفيز انتي سبضن با ضدكو اي لهاي انكليه بجت ككلي مكشقينا وحكا لما قبنا اميا وحربا أبو كاتي سدح سؤالا قبا ورطا تنكواد وحواي حقت باريستا ما صهر ديغو كهر انت اذن او سي حفيزك كسو بخين مخيس سوشيال ميديا وسو غشا تاس وانا اد مهم وصارنا طلبات وحن ربنا مسق ما وحو كوكوميا كليا كارنسيغا اما كاش كارنسيغا لعغها قلقليا كليا ميان مسق لنا مس مسق وحا جيرو قيبا كلا او مسق سيده هشي سيده لغليو وحيابها ان شركتها لا سميسانيو dawladdu intee la sameysanayso shirkadaha kale private-ka inta soo dhan maxuu ka ogaa kara xafiiskaaga qodobka saddexaad waxa raba aan aniga xushmeynayo aan sharci number 34 maanta dhab sharci hala soo akhriyaad ku jirta laakiin aniga gariiqa abdirahmaan anahay raali ahow sida saxaafadan inay igu jawaabto mar raba waxaan raba si sharci inay igu jawaabto aan waxa raba sharci aan aniga xusuusanayo qodobka sagaalad awooddaada inay ballaaran tahay gabar ba horteeda ku waydiisay awooddaada way ballaaran tahay waxaad gali kartaa ajansiyada ay ka mid yihiin 123 article 9 ee xeerka hanti dhowrka qaranka in aad u fiiriso waa jaclaalaha marka waana ka booda su'aashaas in aad dib ugu noqoto arbaatan kale waxaan ku waydiyay dastuurka qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad waxa ku jira 32 qodob oo xuquuqda aadanaha xafiiskaaga ilaa intee uu qadariyo aad u maasanta xogta baarista maxaa keena aniga inii social media timid ma ogiba ma hubo taas inay dhacday laakiin la ogaado waaye marka qof hay'ad lagu sameynayo baaritaan oo aanu kala ah dadaa jooga hay'adda gariiqaanka weydiiso ma dadaa jooga hay'adda dadku hadlayaan dadku miya inta la dhig karaa amus dadku waa hadlayaan xogtay isgaarsiinayaan haddii ra tabarkeed waa been ama qaarkeeda been ah waxaasa soconaya waana sababta keenaysa in meelahaano kale la yimaado oo dadka lala hadlo bulshada markaas aniga hadda xog dhex socota social media oo ku saabsan forensic-ga maadaama wixii la socdo oo akhrinayo oo ku dhex jiro hal xog oo socota aniga ma arkin laakiin markii qof wax soo qoro isaga ka dhigo qof wax og waxa laga yaabaa inay istaraa wixii banaanka yimaadeen taas aniga ma arkin midda ku saabsan heshiisyada xafiiskan heshiis kasta oo dawladdu ay dhinac ka tahay waa la keenaa waxaan joogaa umaleynaya la tahay oo dhinaca sharciga ay inuu ka jawaabo ahayd malaha heshiis kasta oo dawladdu ay daraf ka tahay xafiiskan soo mara waa laga diiwaan geliyaa heshiisyada oo dawladdu ama hay'adaha dawladdu ay daraf ka yihiin ay aan la diiwaan gelin waxa loo yaqaan null and void waxba kuma jiraan waa lagu dhaqmi karaa ayaana la iska wado kara laakiin aakhirka natiijadu waxay noqonaysaa heshiis aan diiwaan gashaneyn inuu san ka shaqeynin wadanka maxaa hadda ku soo beegay xuquuqda aadanaha ma fahmi su'aashaas xuquuqda aadanaha iyo hanta dhowrka iyo meeshaas xogaa cadeyn u baahan wax in la sii faahfaahiyo maana xafiiska wuxuu u asaasan yahay ixtiraamka hay'adaha dawladda oo dhamaa waxa laga rabaa inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha laakiin de meeshaas ma fahmin waxa si uu xirir u leedahay maxaa hadda ku soo beegay waxaa jiray warbixinno sanad la ah oo xafiiska la yaqaano oo soo saari jiray maalinkii la asaasay 1936-kii ilaa kacaanka xilligiisii ilaa hadda marka dib loo soo kiciyey waa sanad la kuwaas kuwana waa xilli ku aadan yihiin tan oo kale forensic-gu kuma wax xilliya ma laha special-ka wax baarista gaarka ah wax xilliya ma laha isla marka hay'ad dawladda ka tirsan ay u baahato isla marka ay u baahato matalan wasaarado kale in la sameeyo oo ay fahamsan tahay hay'adaha qaar waxaa jooga dad fiican oo dawladdana ka raba aayad dambe iyo mustaqbal dambe iyo nolol dambe isuna arka inay dadka u adeegaan oo markay khalad arkaan ka dalbada hanti dhowrka
in la baaro si iyaga hadhow hadii wax yimaadaan ay uga badbaadaan ama la yiraa qofkani qeyldaanta waa si sameey maamud dunyo aniga waxaan qabaa ma soconaysa hawsh aniga waxaan qabaa hawsh waa soconaysa duruufta iyo mashaakil ka dhici kara iyo waxaas iyo caqabaduhu waa gaar laakiin hadii ilaahay idmo xafiiskaani horena waa u sameynayaa haddana waa sameynayaa waa soconaysaa hay-adaha dowladda oo dhan lagu sameynayaa 76 hay-adood wax lagu doortaa jiray hay-adda la orodgaranayo oo ah meeqay ka qaadataa miisaaniyadda hay-ad miisaaniyadda sanadka dhan ay ka soo gasho 100,000 iyo hay-ad ka qaadata 60 million waa fahmi baaxadda midaas cadka way qaadata ayaa la hantay dhowraa marka wax caqabadana ma jiraan wax dhibaato ah oo aniga u jeedo hadda oo hor istaagi karana ma jiraan adigani waa ogtihiin kulama waddanka uu helo xoogaa xasilooni uu dego hay-adaha iyo nidaamku wuxuu sameyn karaa horumar sidaas awgeed kuwa qorshaysana jira kuwa soo socdaa jira haddii ilaahay idmo waa soconaysaa ujeedkuna muxuu yahay hay-adda dowladdu inay fiicnaato un waay bis wax kale maaha ciqaab maaha nacayb maaha dil maaha cayn maaha hay-addan shaqaynaysa ee dowladda ka qaadata miisaaniyaddu inay fiicnaato bis un baa laga rabaa hadday adeeg bixinaysana si fiican u bixiso haddii ay farsamo bixinaysana ay si fiican u bixiso oo un dhaqankaasi uu fiicnaado oo hagaago intaas un bay tahay ujeedadu in tala la siiyo siyaasiyiin dadka oo maamulaya loo sheego sida xaalku yahay waana un examination imtixaan laga qaadayo hay-addu leeyahay intaana waa ku fiican tahay intaana waa ku liidata